maxkamadda gobolka Marwada Jeex ayaa maanta go'aan ka soo saartay dacwad muddo 4 bilood soconaysa u dhexaysa mas-uuliyiinta wargeyska hubsada iyo xukuumadda Somaliland. Waxaana go'aankaasi maxkamadda gobolka Marwada Jeex ay soo saartay ku sheegtay in mas-uuliyiinta wargeyska hubsada iyo wargeyskaasi lagu waayay dambiyadii lagu soo oogay. Xukunkaasi kadib ayaa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soolje Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay go'aanka maxkamaddu ka soo saartay dacwadii u dhexaysay labada dhinac. Waxaanu hortaaganahay maxkamadda gobolka Marwada Jeex oo maanta go'aan ka soo saartay dacwad u dhexaysay qaranka oo dhibana ka ahaa xeer ilaalintuna markaasi ay oogaysay iyo wargeyska hubsad mulkiilayaashiisa oo labadeeda dhinac taagan. Dacwaddaasi imika waxay soo socotay muddo 4 bilood ka badan. Sida uu ururka Soolje horeba u caddeeyey, waxaan ku kalsoonahay in sharci kasta ama dacwad kasta ama kiis kasta oo saxaafadda runtii nidaam cadaalada aan u marno annaga oo ka duulay runtii dastuurka dalka iyo xeerka saxaafadda oo aan u aragno saxaafadda inuu meel wanaagsan dhigay. Sidaasi daraaddeed waxaanu maanta ku qanacsannahay oonu ku taageeraynaa oo aanu halkan uga mahadnaqaynaa dacwadda saaka soo gabagabowday ee maxkamadda gobolku ay ku weyday eedii lagu soo oogay, taasoo aan u aragno runtii inay tahay tii aanu ka filaynay garsoorka. Sidoo kale dacwaddaasi waxay ku soo gabagabaysantay in labadii wariye ee u xidhnaa damaanadda dibadda ugu jooga runtii xorriyadooda loo celiyo wax dambiye lagu waayey. Qodobka labaad ee maxkamaddu soo saartay waxa weeyaan in wargeyskaasi oo xeraantu ay ku soo oogtay 2 eedood oo ahaa inay dembi galeen oo lagu waayey iyo in sharciga wax ka dhiman yihiin runtii aanu u marno sifaha sharciga ah, isla markaana aanu xukuumadda ka dalbanayno maadaama oo dembigii lagu soo oogay labadaasi muwaadin ee wariyaasha iyo wargeysii ay ka ganacsanayeen sifada sharciga ah ay ku kala ibsan sida uu garsooruhu sheegay runtii in loo fududeeyo sidii ay u soo saari lahaayeen mihnadooda ugu shaqaysan lahaayeen maadaama qarankani damaanad qaaday mihnada saxaafadda iyo suxufiyiintuba inay si madax banaan ugu shaqaysan karaan. Go'aankani maanta maxkamadda gobolka Marwada Jeex ay ka soo saartay dacwaddii loo haystay mas-uuliyiinta wargeyska hubsada ayaa waxay ku soo beegmaysay waqti ay magaalada Hargeysa ay weli ku xayiran yihiin qaar ka mid a wargeysyada madaxa banaan ee ka soo bixi jiray gudaha Somaliland. Cabdiraxmaan Abdillaahi, Fantastic Star TV, Hargeysa.